daawadayaasha qiimaha leh, weli halkaan naga socotaan waa Hurfadii Media iyo wararkii ugu dambeeyay tunida. Dabcan waa qaybtii labaad ee wararkeena iyo falanqaynta caalamiga ah. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay weerar culus oo dhinaca dhulka ay bilaabeen hiirtii hore ee Saaka oo ah Sabti. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Turkiga General Akar Hulusi ayaa sheegay in ciidamada Turkigu ay galeen magaalada Afrin. Sidoo kale saraakiisha haatan sida tooska u hadlay dalkaasi Turkiga waxa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Yildirim Binali Yildirim ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada dalkaasi Turkigu ay laba dhinac ama laba goobood ay ka soo galeen magaalada Afrin isla markaana ay hareereeyeen kooxda kurdiyiinta iyagoo labadii casho ugu dambeeyay ay duqeyn xagga artilleriga ku garaaciyeen diyaaradaha dagaalka 70 ka mid ah oo diyaaradaha dagaalka dalkaasi Turkiga ayaa ku qubay markaas bambooyin culculus goobo bartilmaameed ah iyagoo sheegay in 175 goobood oo ay joogeen kooxdaasi la burburiyay isla markaana cagta la mariyay. Dowladda dalkaasi Turkigu waxay sheegtay in ciidamada qaybta koowaad ee lugta gaar ahaan kuwa biiraadeen sida weyn u tababaran ay galeen xaafadda la yiraahdo Gulbaba halkaasna ay ku qabqabteen koox ka mid ah kuwa kurdiyiinta isla markaana ay ka buriyeen. Waxay sheegeen in 30 kilomitir oo ka mid ah deegaanka ay doonayaan inay saacadaha soo socda ciidamada Turkigu la wareegaan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isaguna shir jiray ka hadlay ayaa sheegay in 70% howlgalka uu guuleystay isla markaana deegaanka Afrin inta badan ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Dad badan oo taageersan dadka Turkiga ama ciidamada Turkiga ayaa la sheegay in wadooyinka magaalada isugu soo baxeen isla markaana ay soo dhaweynayeen gelitaanka ciidamada Turkiga ee goobta. Ciidan kale oo hubaysan isla markaana ah baa ciidanka Kamandowski ayaa la sheegay in kor lagaga daadiyay magaalada kuwaas oo la sheegay inay goobo waaweyn qabsadeen sida uu sheegay Binali Yildirim. Ciidamada Turkiga oo 3 meelood ama 2 meelood ka galay baa leeyahay magaalada waxay ilaahay haatan ay ku guuleysteen baa leeyahay inay qabsadaan xarumo ay ka mid tahay baa leeyahay Bilbil xaafada la yiraahdo oo iyaduna u dhaw Afrin iyo xaafada kale ee markaasii aynu kor ku soo sheegnay la yiraahdo Gulbaba. Waxaana la sheegay in dhamaan goobaha soo dhan ay ciidamadu isku hareereeyeen isla markaana isku wareejiyeen. Kooxda taageeraysa ciidamada Turkiga la yiraahdo FSA ama Free ama Syria Free Arm ayaa iyaguna la sheegay inay goobo badan la wareegeen oo ciidamada asu iyaguna ay qabsadeen goobo ay markaas ciidamada Turkiga ku wareejiyeen. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aysan joojin doonin weerarka ilaa ay gaaraan magaalada la yiraahdo Milchib oo ay sheegeen inay halkaas iyagana ay ka fuli doonaan howlgal kale. Sidoo kale ilaahay haatan ma cadaba lay dadka shicibka ay ku dhintay balse afayaan u hadlay kooxda la yiraahdo YPG People's Protection ayaa waxay sheegeen in ay Turkiga gudireen 6 ka mid ah dadka waxay yiraahdeen shacabka ee dalkaasi Syria waxayna sheegeen in 13 ka mid ah ciidamadooda ama jabhadooda ay weerarka uga dhinteen. Ciidamada Turkiga ilaahay haatan ma sheegeen wax khasaaro ayaga soo gaaray. Artillery culus ayaa magaalada lagu garaacay isla markaana ciidamada Turkiga waxay jirdhiba qoteen baalay difaaciye waaweyn oo hareeraha magaalada qaybtay qabsadeen oo dhan ay ka qoteen. Waxaana la arkay baa leeyahay iyadoo ciidamo kale oo Turki ah oo ah kuwa waxa la yidhisa ay ka soo qulqulayaan baa leeyahay goobo buur ah oo markaasi aan qorsheysnayn horay loona ogeyn ciidamada Turkiga ay joogeen ee deegaanka gobolka leeyahay Kilis. Waxaa sidaas sheegay baa leeyahay afayeen u hadlay ciidamada kooxda kurdiyiinta oo sheegay in ciidamada Turkigu ay isticmaalayaan wuxuu ugu yeeray awood xad dhaaf ah. Sidoo kalena waxa ay ciidamada Turkigu ay sheegeen in ay weerarkan uga gol leeyihiin inay dhisaan aag ka caagan xabada isla markaana ay xuduudda dalkaasi ay noqdaan biiraadeen kuwo laga nadiifiyay kooxaha si dalkaasi Turkiga ku kacsan iyagoo ay sheegeen in gobolka Hatay ee dalkaasi Turkiga iyo gobolka Xayaat ee dalkaasi Syria si weyn ay isugu xidhi doonaan. Waxaa la arkay iyagoo ay dabaaldegayaan kooxda la yiraahdo ama ciidamada kumanaan ciidamada FSA ee jabhada taageerta dalkaasi Turkiga ee la yiraahdo Free Syria Army kuwaasoo iyagoo ku dabaaldegaya qaybo ka mid ah magaalada Afrin ay xoreeyeen ciidamada Turkigu la arkayay. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkigu uu mamnuucay in banaanbaxyo ka dhan ah weerarka militariga ay sameeyaan kurdiyiinta ku dhaqan dalkaasi Turkiga isagoo sheegay in haddii
markaasi ay isku soo baxayaan oo caaso kale ay sameeyaan isla markaana ay ku dhaliilayaan ciidamada hawlgalka ciidamada military ee dalkaasi Syria qoorta la qaban doono qof kasta oo arintaasi sameeya. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa isaguna wuxuu u sheegay wakaaladda wararka TASS in Ruushku si weyn ula socdo xaaladda isla markaana wuxuu sheegay in ay doonayaan in ciidamada Turkigu aysan dhibaato ka geysan goobaha ay qabsadaan isla markaana ay si xoogan ay u yareeyaan khasaaraha shacabka soo gaaray. Ciidamada Turkiga ayaa si weyn ugu siqaya guud ahaan gobolka iyadoo ay la arkayay taangiyada dalkaasi Turkiga oo si nabadgelyo u dhexmaraya qaybaha magaalada ay qabsadeen isla markaana aysan jirin baaleyd iska caabin xoogan oo gudaha magaalada ama shacabka magaalada uga imaaday. Waxaana arintaasi muujinaysaa baaleyd in ciidamada Turkigu ay doonayaan baaleyd in ay xiriir wanaagsan la sameystaan baaleyd dadka, waxaana sidoo kale goobaha ay qabsadeen durbaba ay ka dhiseen baaleyd tendooyin waaweyn oo halkaas la geeyay raashin, cuntooyin iyo waliba dawooyin lagu dabiibayo dadka markaasi dhibaataysan ee dalka Syria iyo dadka xanuunada shuban biyoodka iyo dhibaatooyinka hayaan, iyadoo kooxda dhaqaatiirta ee ciidamada militariga Turkiga u qaabilsan lagu diyaariyay inay dadka la sameeyaan xiriir wanaagsan. Waxaana sidoo kale ay ciidamada dalkaasi Turkigu ay ka digayaan in ololaha la yiraahdo ama weerarkan loo bixiyay the olive branch operation ama hawlgalka lanta saytuunka oo ah hawlgalkan magaciisa ama operationkan magaciisa uu yahay baa la yiri mid markaasi ay doonayaan inay ku ballaariyaan awoodda Turkigu sida uu sheegay taliyaha ciidanka qalabka sida general Hulusi Akar. Daawadayaal, inta aynan qodobkaasi dhameynin, hawlgalkan dabcan waa hawlgal ballaaran oo ciidamada Turkigu ay ku doonayaan inay wax weyn kaga bedelaan baa la yiri qatiyadan ay Mareykanka iyo talaabooyinka uu ka wado dalka Syria. Haatan waxaan arkaa oo si toos ah u daawanaya diyaaradii dagaalka ka qayb qaatay 70 kamida ee dalkaasi Turkiga oo ayagu nabad qaba dib ugu soo laabtay baaley fariisimadoodii ay ka duulayeen ama xaruntii amarka dhexe ee ciidamada militariga laga hagayay. Waxaa la sheegay in 175 goobood oo ay lahaayeen kooxda kurdiyiinta ee YPG ay burburiyeen isla markaana cagta mariyeen. Waxaa la arkayay dhismooyinkii ay ku gabanayeen ciidamadaas oo inta badan la burburiyay isla markaana ciidamada dhulka ee dalkaasi Turkiga oo markaasi ku qulqulaya goobaha ay ciidamadu markii hore hawlgalka ka sameeyeen cirku. Sidoo kale waxa la arkayay ciidamada command post ee dalayaadka ku booday dalkaasi Turkiga oo iyagana dusha lagaga daadinayo dalkaasi goobaha ay dalkaasi Syria ay ka qabsadeen kooxda durbaba ay kala wareegeen. Waxaa la sheegay in 15:05 daqiiqo marka ahayd waqtiga localka ah ama xilliga dalkaasi aan iraahdo Syria ay ciidamada dhulku inta badan qabsadeen deegaamada halka weerarka cirkuna uu bilowday xilligii ay saacaddu ahayd 6:00 magribnimo ee xalay ilaa iyo uu socday 12:00 iyo oo dhiman 20 isla markaana ciidamadu ay dib uga laabteen kuwa cirka weeye kuwa dhulkuna ay haatan qabsadeen ama waqtiga la yiraahdo GMT-ga ee waqtiga magaalada London ee 3:00. Sidoo kale waxaa muuqda si xoogan u muuqda in ciidamada Turkigu ay awood xalle u isticmaaleen deegaanka oo markaasi ay si xoogan dagaal xoogan ay qaadeen. Marka la eego 70 diyaaradood oo si xoogan u duqeyay deegaamada oo dhan oo markaasi oo burburiyay baa lagu leeyahay markaasi goobihii ay haysteen iyo ciidamada Turkiga oo dhulka oo iyaguna diyaarsanaa isla markaana xoog markiiba u galay goobaha. Ciidamada Turkiga waxay kala sheegayaan in kooxda YPG ay isticmaalayso ama dadka shacabka ay u isticmaalayso gabaad inay ka dhigtaan iyaga oo markaasi warbaahinta caalamka tusi doona bay yiraahdeen in dad iyagu gabaad ka dhigteen oo shacab ah ay ka dhigaan ciidamada Turkigu ay laayeen ama ay dileen ama ku dhinteen duqeyntii, balse taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Turkigu haatan oo shir jira isaguna dhinaca kale ka haya wuxuu sheegayaa in hawlgalku uu ahaa mid kooban isla markaana magaalada Afrin saacad iyo wixii ka dambeeya lagu xaqiijin doono isla markaana maamul laga dhisi doono. Wuxuuna sheegay in ciidamadaasi dalkaasi Turkigu ay yihiin ciidamo edeb badan oo akhlaaqdooduna ay dhisan tahay, dadnimadooduna ay dhisan tahay, isla markaana dadka walaalaha ah ee Syria aysan wax dhibaato u geysan doonin, laakiin qof kasta oo ka tirsan ururkan YPD iyo gaar ahaan garabka la yiraahdo YPG iyagu waa qayb ka military ay gacanmaha ka guri doonaan isla markaana ay qabqaban doonaan. Wararka markaasi dabcan ilaa haddii Mareykanku kama hadal, balse waxaa
كورسي وريسي أفيان وحلي وسارة بنتاغون كما مع وسارة الدفاع أدركت أمريكان كو شجع إني حالات سيد ولا صعد ونان إلى هذا يرتن أمريكان واحد طلع بعد أنت سكوم درسن أنت عين كجود من بالورك دل كاسي عن راه ضيعلك حال كاس كاس عناية وحكي سو كردنا تاس بين إذا كحول دون ناية وسير كريم هذا بدل كاسي تركي جر إن كافس أغلو وحكي سو جنية سوونا حاتا مقالة بغداد يا حرام دل كاسي عراق طبعا عراق ودل كسامين تقوله يا خول قلنا أو كريم وحنا رنتي اللي ويسي هول قال ك يصدوا نقطة هنا وسير وحول كل ما يدقي سادل كاسي إبراهيم جعفري يصدوا كلا وحول أركي رئيس وزراء أنا حيدر عبادي يو أفيان كبارلمان كدل كاسي سليم الجبوري وحين دمان وكلاه الله قتيتي وجود ميسى صقو شجعي إن دولة دل كاسي تركو أي سي ودي دون علاقات كون أكسنا إلى الله يذهب دل كعراق أي تاني أنتي اللي جود بيبي رهدين إن مركزي أنا حالتي مملكة كردستان القفل حشي ومركزي اللي فشلي دورشدي عم أفتدي قادين وحنا وسير كريمه دبده دل كاسي وصدوا كله وكلها الله إن الحوثي علاقات كلا بده دل يدينا عن إن هول قلادة يدينا عسكاشجا وحاسدوا كلا لقوا ده الله كلا دون شاعة دل ك عندما ده تركي كسر من دل كاسي عراق يدو دولة دل كاسي تركي ويسوي نجو وان هم بلي سي عراق جوش كجارين بربورينتي كوحدة ISIS يصد عقد لومري أو كتل مامي كوحدة داعش هو ديك سدي مع عربي قال له يقانو وحنا شجع وسير كريمه دبده إن صدوا كلا دقيستين عبا شاكا صويا دي دالكاسي تركيغا دالكاسي عنا راه العراق او اي تركيغا وچه ديين قطياتا كسابسان بيه وبيغا فراد غارهان بي حران كا مركاسي ايليهين دولد دالكاسي تركيغو او اي كعصدين ان بيه لو كرديو oo markaasii biyaha eeneen ay siiyaan dalkaasi Iraq ay kordhiyaan turkiyiintu wuxuuna sheegay in biyaha ay kordhi doonaan isla markaana loo badi doono biyaha oo markii hore een ahaa een boqolkiiba konton ay heli jireen oo ama ay heli jireen halkii second ay heli jireen buur konton een konton kopik haddii laga dhigi doono ilaa 90 kopik oo markaasii la sii doono buuri een dalka walaalaha aanana isla markaana een biyo xireenka la yiraahdo isu marka ay gaadho bisha June laga wada hadli doono sidii loo increase gareey lahaa markaas biyaha ama loo kordhin lahaa dhalada biyaha la siinayo dalkaasi Iraq oo haatan la siiyo halkii ribqsiba heela konton kubik laga dhigi konton kubik centimeters waxa loo yaqaan cadadka biyaha lagu qiyaaso laga gaarsiin doono ilaa 90 wuxuuna sheegay in dawladda dalkaasi maadaama uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala buurina siiyay biyahan ay tahay inaan walaalahaano aanan ka af qaban anaguna biyaha oo aan raqmi doono ayuu sheegay sidoo kale Iraq waxay balan qaaday in beebabka ama tuunbooyinka shidaalka qaada ceelin ee dalkaasi Turkiga dhamaan loo soo wareejin doono oo aan dal kale la mari doonin oo dalka Turkigu noqon doono kuwa ayuu ka faa'iideysta cashuurta xoogana ka qaata oo goobaha la balaadinayo saliida lagu safeeyo ee dalkaasi Turkigu yaqaadkooda la kordhin doono sidoo kale waxay sheegeen dawladda dalkaasi Iraq inay soo dhaweynayaan howlgalkan ciidamada Turkigu ay ka bilaabeen magaalada Afrin ay ku baxsanayaan kooxda kurdiyiinta oo ay u arkaan labada dalba inay u yihiin markaasii cadaw waxaana hawlgalkan oo loo bixiyay Operation Olive Branch ama hawlgalka la yiraahdo Laanta Saytuunka ayaa waxaa la sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo afjari doonaan ciidamada Turkigu isla markaana ay ciidamada Siriyiinta ah ama dadka reer Siriya ay ku wareejin doonaan xukunka saacadaha soo socda ee daawadayaal ay waxa haatan ii muuqda in 90% ay haatan ciidamada Turkigu ku soo qoreen bartooda Twitterka ciidamada lugta Turkigu inay magaalada la wareegeen Afrin isla markaana magaalooyin kale ay ku sii siqayaan waxayna haatan sheegayaan ciidamada Turkigu in ay Afrin aysan ka jirin bay raadeen iska caabin xoogan waxaana la sheegay in inta badan baaleeri ciidamada Turkigu ay qabsadeen magaalada oo dhan ayadoo ay u muuqato baaleeri in haatan ciidamada Turkigu ay guulo waaweyn ay ka gaarayaan baaleey dagaalka dhinaca dhulka ah ee qaadeen ayadoo ay joojiyeen balay gabi ahaanba diyaaradihii duqeynta waday oo xagga duqeynta ay haatan hakiyeen taasoo ka dhigan in ciidamadu ay u muuqato balaydi in ay guush farabadan ay ka gaareen durbaba dagaalka kooban ay qaadeen waxaan la sheegay in ciidamadu haatan ay u jeesteen magaalada Manbij ee dalkaasi Syria oo ay la sheegay in dadka magaaladaasi ku dhaqan Manbij ay ugu baaqeen ciidamada Turkiga inay ku soo dhawaadaan isla markaana ay ka soo gaaraan kooxdan YPG isla markaana ay ka buriyaan deegaanka ayadoo Carabta deegaanadaas ku badan ay si weyn ula shaqeynayaan balay ciidamada Turkiga dawadayaal weyn wixii warar ay ka dambeeyay wararkayna dambe ayaa kaga bogodoontaan bari qaybaha wararkana dabcan dawadayaal aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qayb qaadashadiina dhinaca iyo afkaarta wararka waxaana dabcan inay ogaado
دونا بل في العلين تمريكن ككتي ما دس على صوص عضا إيش أكو هاي دونا يصير دجال كان هدي يسيب هي هدي كلامه أنت نسارك دونا نادا وضيعش أفكار تدي بتي أو طبعا يكون سوين أنا وأرجع أفكارتي إن أدب تقوم هتنتهي أنت نسارك دونا أمانال.